بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليك قالي قصو دواد جرنال كليلو فشيال بليس سبسكرايب بس لايك ومنت شير بيل كان هاي جي لو بنادي اظهر نولج وقتينا لايك ومنت شير وانكم هاتسنتين لمانتين I love you all of them وان اذي جعل هاي الله سبحانه وتعالى هاي كاهاتينا جرنال كسو لابتو طلبات اذي كايا ايقو عن انا كسو لابتو ما شاء الله كمانتين قروح دو بضل سورة دوادة dadka igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaa idin la wadaagayaa bariis isku karis qada inaba aan caadi ahayn. Maasha allah soo dhadhawaada waa walaashiin Leylo Official, mar walbana idinla jecel. Wixii wanaag ah ama wixii faa'iido ku jiro ina idin soo bandhigto khudaar inaba aan caadi ahaynna meeshaan ku soo sharaxay bit rifki ama beetroot iyo komkomar iyo tomat intaasa isku soo habeeyey saxanka sacad ama qayaar sida u taqaramiyaayo. Intana waxaa ku jira salaadkii, basashii, basbaaskii iyo waxaa ku jira bariiskii hilibka aan ku kariyey. Bariis isku karis inaba aan caadi ahayn maanta sameeyey, waana arki doontay sida u sameeyey. Ila socda ilaa dhammaad videogana dhammayso adigoo mahadsan. إنما عادي ما أها كشاكي وقدارتي يا ما شاء الله بيتروت كي أسو جرجري أسلات كي بصشي أسو يريري لين أنا بس بس بريس كي نواكس عبتان عدنا ما شاء الله صور ديكي وانا أركدون تين وانا دمي سنيسين إن شاء الله سيدا اسكو قدر داري كفائدي سواء ولا لهي قاليغا سودا دوادا مرول بنو حاتي فمليغيغا جساكم الله خير اند خير بدن اند مانين على ايدي سيو مرول بنو سيدا ايلا سعدين وقو مهد سنتين مهد سيدين نيدين دمانتين ما شاء الله قروح ما هنو innaba caadi maahan aan ku dhahay. Ka faa'iideysi wacan dhammaantiin. Saliidii dabkii inoo saara waa kana basashii aan hadda ku shubay. Si fiican u kululaato basasha. Basashii aan jarjaray oo yaryaray aan ku shubay. innaba caadi maahan aan ku dhahay idinka arki doona sida u kari doona ilaa dhammaad daawada dhammaysta. Hilibkii ayaan ku shuba haddana oo lafihi iyo hilibkii isku dheganay. Maasha allah waa hilib jilicsan. Tomaatkii ayaan ku shubay. Bariis isku karisaan rabaa inaan maanta kasoo tuuro. Innaba caadi maahan aan ku dhahay idinka ka heli doono insha allah. Aynoo kar waa isku soo laabanaynaa kabacdi adduunkeena ku dardarsanaynaa haddii ilaa yiraahdo. Maasha allah hadda xawaashyadii aan ku daraynaayo cusbadii. Xawaashkii cusbadii waa kaasaa, xawaajiga bariiska waa kaas iyo cusbadii hadda ku shubay. Kamsar caleentii aan ku darsanaynaa insha allah. Kamsar caleentii iyo tuuntii aan isku soo tumay aan ku darsanaynaa insha allah. Waa kanaa kalimooygan tuuntii kamsartii isku soo tumay. Kabacdoo ku darsanaynaa bariis inaba aan caadi ahayn inuu kasoo baxa rajaynayaa. Maasha allah bariiskii oo noo miirana ku shubanaynaa haddana. Waxaa dhahan mar le waa kawa soo qalays maan ku dhahay suugadii iyo hilibkii oo isku soo tir maan ku dhahay. Bariiska igu shub oo dhahay igu shub. Bariiskii aan ku shubaynaa oon biyii aan kasoo miiray. Biyana waa inoo karkarsan yahay gadaalan uga darsanaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada soo dhadhawaada. Jarnalka waa jarnalkiina. Haddii aad iigu cusub tahayna subscribe-ka, like-ka, commentiga ha ila dhaafin. Hana igala laabanin. Waa codsi. Waqti sii 2 min 3 min daawo. Aada mirmirihii digirta cagaarneedaan ku daray. Digirtii kuuskuuska eedii cagaarka ah aan ku daray. Bii kululaya soo qabsanaynaa insha allah intaan isku wada walaaqno.
biyiyan gadaal uga shubaynaa. Idinkaa ka bogan doono bariis inabaan caadi ahayn, qadi inabaan caadi ahayn nooga soo baxay meeshaan. Akaasa biyiyan ku dareynaa, biyaha ku qiyaasay oo kaaga badaso bariiska bajaq bajaq kaaga naqanin. Biyo ii karkarsanaa shab ku siineynaa insha Allah. Waa qiyaas waa kaasa, waana daboolanaynaa tartiib bariiska israacsi. Ka sheekee ku dhaa ka sheekee alaabta saliidda qiyaas, khudaarta qiyaas, hilibkana qiyaas, bariiskaagana waa kaasa laba kooban qasay. Waa u gaabsanaynaa, hoosheena kalaan qabsanaynaa, bariiska u soo laabanaynaa. Waa kana bariiskii dabkiyan u gaabiyay, biyihii wuu dhammaystay. Maasha Allaah, maasha Allaah, caraf aan ku dhahay. Bariis qurux badana meesha ka soo baxay. Basbaaskeeni khudaarteenna waa noo diyaarsay oo soo dhiganaynaa aan ku dhahay. Idinkaa arki doono, waana ka dharki doontiin. Yaa? Ka sheekee, ka sheekee, waa kaasa bariiska saasuu ku soo baxay. Intuu dabka ku huuraayo, jikada la iska nadiifinaysa, waa kaasa. Saxankaas ku soo shub bariiskii, khudaartii, basbaaskii, cabitaankii. Qada dhammaystiran waa hilibkii waa kaasa asagoo bislaaday, farta ka dhex baxayo. Khayaarkii, iyo yaanyadii, iyo beetroot-kii, ama koomkoomar, asalaadkii, liintii, basashii, basbaaskii. Wixii oo dhan, qada dhammaystiran meesha soo dhiga, biyihiina waa noo kaasa. Ilaahay inoo barakeeyo caafimaadku ku cunna ilaahay naga dhigo inta haysata allah u barakee inta haysan ilaah siiyo ka sheekee aan ku dhahay ka sheekey soo dhadhawaada dadka cusubna waxaad leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada dadki igu soo biiray waxaan idin dhahayaa aad iyo aada u mahadsan tihiin sida aad iigu soo biirteen idinkana weligeen jiroo jooga waxaa idin leeyahay dad jiraatihiin insha allah ka sheekey alaabtan waa fiidiyo waa fiidiyo wixiga iyo sidaas iyo nabadgelyo caafimaadka haynoo wacnaado cimri dheer cibaado suuban allah ina siiyo kuwii caafimaad ku cunana allah inaga dhigo dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa fiidiyogan fiidiyogu xigo iyo kuwii caafimaad ku soo laabta ilaahay naga yeelo soo dhadhawaada soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga qada sharaf badanaa inta soo dhigay waan idin la wadaagayay maasha allah aan ku dhahay inaba caadi maahan مع السلامة دي ما هاد علنتي إن مر نوك مدالو دي رجلنتي إن نواكو ما هاد سنتيهين مر والبن وحاتي فمليجيجا سود دوادا دمانتين جساكم الله خيراً